ayaamaha waaaaadgu soo noqnoqonaysay dadkiina la dareen noqda inaanu dadkayaga la dareennahay inaanu dadkayaga u damqanayno inaanu anaga u dhaaranay dadkayag cida klyamant u dhaaratay gninkii kalba hadalbuu iska sheegana cidda kitaabka jaamaca loo mariyay inay dadkooda la dareen noqdaan waa anaga waa inteed halkaa fadhida iyo dhowr xubnoodo naga maqan markt cidn marti ugamanihin cidna noo sheegi mayso inaanu dadkaygala dareen noqonno waxaa inoo yaala shacab mas-uuliyiin dowladeed cid kasta oo danaynaysa xasiloonida nolosha iyo horumarka reer laascaanood in maanta meesha ay taagan tahay aynu nabadgelyo kusoo dabano halka ay maanta taagantanabadgelyo kusoo dabaalno ilaahaybaa ina eegaya wax kastaoo dhacana ilaahaybaa qadara hinteeda maanta halkaa isugu timid waxaanu diyaar una in dadkayagu ay helaan nolol qiimo badan in dadkayagu ay ku noolaadaan sharafta adduunka ugu sarraysa in dadkayagu ay noqdaan dad dhaqan iyo diin iyo mid walba ay u toosto oo ay ugu sarreeyaan dadka bini aadankaa ee caalamka ku nool waxaan leeyahay wixii dhaca ilaahaybaa qadara dareenkeygu halkuu gaadhsiisan yahay waaad aragteen waxa ahriyay qoraalki meel walbona gaadhsiin doonaa saxaafada caalamka iyo talokalkaaba waatu xildhibaanku riyy waba dibugu noqon maayo tasaa katuumsaqorsa ka turjumaysa qiyamkayaga iyo dadkayaga saugu damqanano waxaan hadalka ku soo ururinayaa cidda dhibtii dhacday jnka daydayaysa cidda dhibtii dhacday xasaradaynaysa cidda dhibtii dhacday danagaara ka eegeyso ilahay ka cabsado maanta waxaynu u baahannahay cid kasta oo wixii dhacay xal ku soo dabaali karta diyaar baanunahay yeah, waxaanu diyaar unahay cid kasta oo fikir wax lagu hagaajin karo oo wax lagu toosin kara haysa waxaan hadalka kaga ambabaxayaa dadkayagaanu la dareennahay annaga oo waajibaadkayaga dastuuriga ah e aanu ku dhaaranana gudanayna dadkayagaanu la dareennahay waxaan leeyahay aynu gamcaha is qabsanno aynu u midowno sidii aynu magaaladeenna iyo guud ahaan degmooyinkeena kale ee dalka iyo guud ahaan gobolkaba aynu xasilooni iyo nabadgelyo badhaado ugu noolaan lahayn mustaqbalka insha allahu wa tacaalaa waxaan usoo jeedidhaiyaradareercood waxaan usoo jeedindhaiyarada reerlacnood cidda dhibta ku dhacaysa waa idink cidda mustaqbalka lihina waa idinka cidda kheyra ka qaban kartaana waa idinka cidda sharka loo adeegsanayana waa idinka cidda maanta halkanfadhida marka shanta oday laga taga ama afarta oday laga tagana erinteen ilaa xildhibaanada golaha wakiilada nuuraddiin iyo waa dhalinyaro waxaynu u baahannahay inaynu isugu heelinno danteenna degmada inaynu isugu heelino diinteenna oo diinteenna waxay ku faraysaa alamnu waalimaan oo aynu isugu heelino inaynu nabadgelyada ka shaqayno waxaan dhallinyarada reerlaascanood ka codsanayaa in aynu gamcaha isqabsanno una midowno danteenna